وان الله امر المؤمنين بما امر به المرسلين الله سبحانه وتعالى وحي ورسوش امري ونبيدي سوء امري ودك رساله وسوء ديبي ودك مؤمنين تان امر النبي محمد عليه الصلاه والسلام ورد بوسكي سمانت وحا كجرو لدونا يا انو دين تفافيو وايدي وبرتو يا حديث وبرتو ولالكيسا كلا او شيغو لا وداغو قفكه لا دونا يا وادغي مانت جوغا خلو باهن ياهي انو شعبك هرمود او نوقنو انو عدوغنا كدفاعنو وحنا برن sidoo kale nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay quraanku wax la barto wax ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan weeyo walaalayo dadkana waxa ugu khayr badan ka barta ugu khayr badan nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay khayrukum man taallama alquraana wa allama ka idin ku khayr badan waxa weeyo ka quraanka barta dadkana bara alhamdulillahi rabbil alamin wal aaqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه فصلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وبعد قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال جل جلاله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وغرين وحمد هذا الأسقنا تواسك الله سبحانه وتعالى inoo suurta galiyay inoo hir galiyay kulankan quruxda badan ee meeqaamkiisa iyo miisaankiisa uu sareeyo ay fadhiyaan qayb ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan saas oo ay tahay hadana ay bartaan diinta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala bulshadana ay uga faa'iideeyaan ay diyaar u yihiin taasa marka hore mudan in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala lagu mahadceliyo kulanka aad u quruxda badan ee aadka u muhiimka marka labaad waxa waajib ku ah bulsho kasta iyo dad kasta oo meel isugu yimaada waxa ugu horeeya ay xasuusinaynaa haato cabsida Ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo waa shay waajib ku ah dad kasta oo meel isugu yimaada inay xasuusiyaan nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam wuxuu ka waramay ma jirto bulsho ama dad meel isugu yimaada oo aan xasuusin dhikriga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyo xuskiisa ilaa meesha waxay ka kacaan iyagoo ka qarmuun dameer baqtiye oo ka qarmuun bay meesha ka kacaan si nuxsoonay walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa ta'aala adduunka markuu ino keenay mabda iyo ujeeddo buu ino keenay ma khalaqtul jinna wal insa إلا ليعبدون إلهي سبحانه وتعالى قفلوا بأدونك وشيدوا ينوك أدونك نحن نتشوقنا يولي هذا فين وكلا ينهي آخرنا واتقو مهم سن مركا وحلوبا هاي هاي مركا وقوه الرئيسين إلهي سبحانه وتعالى عبسي ديسا يتقو ديسا إلا نكد دلنا اللوبا هاي بحالك فائدة يتقو ذا إلهي سبحانه وتعالى قفل وكبق أو عباد استو بحق فائدة إلهي سبحانه وتعالى بين وقور بحي حلي ومن يتق الله يجعل له مخرجا qof ilaah subhanahu wa ta'ala ka cabsada ee caabuda ilaah subhanahu wa ta'ala wuxuu u sameeyaa position iyo boos uu kaga fakado ciliirka uu kaga buxo ilaah subhanahu wa ta'ala siinaya adduunyada intuu joogan ilaah subhanahu wa ta'ala arimihii soo dhan buu fududeynaya umay yattaqillaaha yaj'al lahu min amrihi yusra sidoo kale walaalayaal ilaah subhanahu wa ta'ala uu qofka cabsado oo uu ku xirnaada faa'iidooyin fara badan bay leedahay sidoo kale sunnahay diinta rabbi subhanahu wa ta'ala inuu soo dejiyay malaku jibriil soo dhiibay malaku jibriil nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam uu keenay walaalayaal arkaan bay leedahay shanna arkaanta shanta qodobka ugu horeeya waxa weeye wa shahadatink inuu qofku qiro ilaahi subxaanahu wa ta'aala jiritaankiisa iyo nabi maxamed kaleeyhi salaatu wa salaam inuu yahay rasuulka ilaahi subxaanahu wa ta'aala oo soo dirsaday haa xiga walaalayaal salaada xigta oo in badan nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam ka waramay ilaahi subxaanahu wa ta'aala oo aayado fara badan oo quraankiisa kamida uu kaga waramay walaalayaal nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddu waa shaygii markii naftu ka baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam afkiisa wax ku soo baxay u dambeeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam naftu waxay ka baxday isagoo leh as-salaa as-salaa wa ma malakat aymaanuk salaaddu walaalayaal waa shayga hadii ay hagaagto acmaashu qofku oo dhan ay hagaagso hadii ay xumaatana camalka qofku oo dhan uu xumaanayo walaalayaal waa shayga maalinta qiyaamay markii ilaahay subxaanahu wa ta'aala dadku uu soo bixiyo ugu horeysa ee xisaabta laga bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawma al-qiyaamati as-salaa waxa ugu horeeya qofka maalinta qiyaamada laga xisaabinaya waa salaad bulayna nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam sidoo kale walaalayaal salaadu waa xariga ilaahay subxaanahu wa ta'aala nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka hadii ay salaadiisu toosto amalkiisu waa toos hadii ay salaadiisu halowdo amalkiisu oo dhan waa halaab idaa fasadat fasada al-amalu kullu wa idaa saluhat saluha al-amalu kullu marka waxaan soo dardaar mana walaalayaal in ilaahay subxaanahu wa ta'aala guud ahaan cabsidiisa iyo xuskiisa iyo dikrigiisa marna ma aynan ilaawo xaalad kasta oo aynu ku jirno salaada rabbi subxaanahu wa ta'aalana aynu tukanno waxaynoo fududaanaya saad ogsoon tihiin mabda iyo mowqif aynu leenahay.
mowqifkeenu waxa weeye inaynu waddankeenna xorayno kana xorayno khawaarij iyo dadka diinta ilaahay subxaana wa tacaala suura xumaynaya ee bedelaya inaynu ku xorayno waxaa taa garab inaga siin kara xoreynta garab inaga siin kara cududeenna ka sugo waxaa garab inaga siin kara inaynu inagu marka hore baranno diinta ilaahay subxaana wa tacaala oo adiga xitaa waxaad halis ugu jirtaa marka aadan diintii in badan aadan aqoon qofka kaa cilmiga badani hadduu qaldan yahay xitaa waxaa laga yaabaa mowqifkaaga inuu bedeli karo wax kaa dhaadhicin karo qaldan laakiin marka adiga haqaafadaadu ay fog tahay qof aqoon la aad tahay diintii garanaya cid ku qaldi kartaa ma jirto tiir adag baad markaa haysataa marka walaalayaal inta haddaan ka gudbo cabsida ilaahay subxaana wa tacaala iyo isxasuusinteeda waxaan wax yar ka taaban doonaa cilmiga sharciga ah oo la barto iyo diinta rabbi subxaana wa tacaala oo la barto faa'iidada ay leedahay iyo miisaanka ay ka joogtay diinta islaamka walaalayaal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna qofku jidka uu maro isagoo cilmi raadi qofku hadduu jid maro isagoo cilmi raadinaya iyo aqoon raadinaya ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fududeeyaa jidadka jannada mid ka mid ololay ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo ay asal u yihiin kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kariimka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam barashadoodu waajib wey barashadoodu waa waajib طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلم وهي سببتها هدي آدم برنا صورت قلكم ماها إن العبادة ستة إن العبادة ستة صورت قلكم ماها آدم برنا وادكته إنه بوقفك أشهاته وحوه الرئي كل حاجة وصلاة وأركان هي شروط هي مبطلات بالله أنت هسوك مكة لسنع مين منك لسهاري كرت وتعال قفك أدوس أنا قول مية صلاة وأنا صحصة ما يسوى ما عبادة كوان سيح ما يسوى كون هكاك ميسا هدي آدم برن وحي أدكو عبادة سنة هدي إلهي سبحانه وتعالى أدكو عبادة سنة هدي آدم برن وحكو هكاك يا مجرن سيدوك النبي عليه الصلاة والسلام وحوش يا قرآن كو وحلا برتو وحا أقوه ناكسن أقو فضلك بضن ويا ولا لا تتكنا وحا أقو خير بضن كبرتا أقو خير بضن النبي عليه الصلاة والسلام حول خيركم من تعلم القرآن وعلم كإذن كو خير بضن وحاوي كقرآن كبرتا تتكنا برن يعني الحمد لله رب العالمين وحمانت أنا قادي يا فرحة يقوى inaan hortiina soo istaago idinkoo marka koowaad ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dagaalamayaasha cadowga marka labaadna heegan u ah oo diyaar u ah inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay bartaan oo iyagu dalka difaacaya oo ummadii difaacaya oo diinta difaacaya oo calanka difaacaya haddana ay bartaan diinta Rabbi subxaana wa tacaala cilmiguna walaalayaal iyo barashadiisu weynaan iyo yaraan mar marka waxaa loo baahan yahay inaynu mar walba ku dadaalno sidii aynu maskaxdeenna u kobcin lahayn adduunka wax ugu badan ee la isku gumaysto dagaalka xabadda waxaa ka xun duulaanka masiixeed baa ka xun alqasb alfikri wax lagu dhaafka carabiga haddii aad noqoto qof aqoon leh oo ay maskaxdiisu kubacsan tahay waxaad noqonaysaa qof xor ah oo qalbiga xorka xorriyaddu waa qalbiga wey haddii laakiin aad jaahil tahay oo qof iska dhiga xidhan aad tahay cid walba inay ku shido taaf marka waxaan kula dardaarmayaa idinkuna boorinayaa mar walba inaynu marka koowaad waxaan u dhaarnay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteena inaynu difaacno difaaca diinta waxaa ka mid a barashadeeda ka mid ah diinta rabbi subxaana wa tacaala in la bartaa loo baahan yahay marka aad barato barashada aad baranayso ajar baad ka helaysaa xasanaad baad ka helaysaa wixii aad barataana waa wax ku anfacaya oo berri ka maalin aad ku cibaadaysan doonto oo aad egtahayna qur-aanka walaalayaal hal xaraf oo ka mid a haddaad akhrido hal aayadoo ka mid a haddaad akhrido intaasoo jeer baa lagu labalaabmaya walaalayaal oo fadliga uu leeyahay qur-aanka oo la akhriyo barashadiisu waa mid aynu ka dhargsannahay oo aynu wada ognahay marka waxaa loo baahan yahay inaynu dadaal dheeriyo muujinno difaaca dalka aynu ku darno waxbarashada oo nooc walba leh hormuudna ay u tahay oo ay ugu horeyso diinta ilaahay subxaana wa tacaala si aynu uga libaysanno oo uga guul helno khawaarij iyo wixii la mida iyo cid kastoo cadow iyo duulaan ku ah diinta rabbi subxaana wa tacaala oo diinteenniya sida ogsoontihiin annagu waxaanu nahay dad muslimiina baynu xil iyo waajib baana inaga saarin difaaca diinta barashadeedana nafteenna u baahan innaga u baahan marka waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa idinkulana dardaarmayaa maasha allah inaynu haddii ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo dadku ay noqdaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay noqdaan bare iyo barta bare iyo barta in dadku waxbaraya oo wixii uu bartay ilaahay subxaana wa tacaala uu baray walaalihiis u faa'iideeya oo u gudbiya iyo kii aan baran oo diyaar u noqda inuu barto oo walaalkiisa buuxa uu ka faa'iidaysto taasaan in badan boqolkiiba boqol idinku boorinaya teeda kale walaalayaal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi balliqu canii walow kaana aaya qofka aayadiga maqlow dadka gaadhsii walaalayaal wa ina allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu rususha amray oo nebiyadiisa uu amray oo uu dadka risaalada ugu soo dhiibay buu dadka mu'miniintaan amray nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay booskiisa maanta waxaa ku jiro la doonayaa inuu diinta faafiyo oo aayaddii uu barto iyo xadiisku uu barto walaalkiisa kale uu u sheego oo la wadaago
qofka laga doonayo waa adiga maanta jooga, walaalka muuminka ahee maanta jooga, ooyeka laga rabaa wixii uu barto inuu gudbiyo oo diinta xil baa inaga saaray. Aayadda aad barataa waxay ku anfacaysaa marka aad ka faa'iidaysato iyadii aad ku cibaadaysato gudbisana oo dadka gaadhsiiso, walaalahaaga kale ee jaahiliinta ka ama aan garanayn aad gaadhsiiso. Laakiin cilmiga haddaa intaad barato wax camalana aadan ku falin, cid kalena aadan usii gudbin, dhib buu kugu haya inaadan baran baa kugu dhaantay. Marka haddii ilaahayd ma insha allah, ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oo ka baryannaa inuu inaga dhigo kuwii kitaabkiisa midigta ku qabsada. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa iyo diinta idil ahaanteed baa intii ilaahay uga fududeeyay barta, walaalahooda kalena gaadhsiiya. Waxaa loo baahan yahay inaynu shacabka hormuud ugu noqonno, inaynu cadowgana ka difaacno, waxna barno oo diintu ay u horeyso walaalahay iyo ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad badina xusuusinayaa ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa walaalayaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka ilaahay subxaana wa tacaala xusaya iyo qofka aan ilaahay subxaana wa tacaala xusayn wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku kala tusaaleeyay qof dhintay iyo qof nool. Mathalu alladii yadkuru rabbahu walladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi walmayt. Qofka ilaahay subxaana wa tacaala xusaya ee dikriga ilaahay subxaana wa tacaala carabka ku haya iyo qofka aan ku hayn ee macnaha moogi waxay ilaahay subxaana wa tacaala agtiis ka kala yihiin qof dhintay iyo qof nool. Sidoo kale walaalayaal, ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo taqwadu waxay noolaysaa quluubta qofka biniaadamka. Calaa bidikrillaahi tadmainu alquluub. Qofku mar kasta oo uu cibaadaysto uu ilaahay subxaana wa tacaala xuso, qalbigiisu wuxuu noqonayaa qalbi wanaagsan oo qoyan, oo ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo cabsidiisu ay ku wan yihiin buu noqonaya walaalayaal. Marka waxaan idinku booranayaa haddii ilaahay idmo insha allah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa yazaalu lisaanuka radban min dikrillaahi subxaana wa tacaala. Carabkaagu yuusan noqon mid ka qoyan dikriga ilaahay subxaana wa tacaala. Fadaaishu way fara badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta walaalayaal waa nasteexo. Hadda ka hor xilligii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada nabiga qayb ka mid a nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasi waxay ku dhaheen nabiga ilaahayow, dadkii hantiilayaasha ahaa ee maalka lahaa ee adduunka haystay asharadii oo dhan iyo xasanaadkii oo dhan bay naga qaateen. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi idinkamay qaado takbiirta allahu akbarta aad tidhahdaa waa sadaqo, alxamdulillah aad tidhahdaa waa sadaqo, subxaanallah aad tidhahdaa waa sadaqo. Marka waxaa loo baahan yahay afkaagu inuu noqdo mid ilaahay subxaana wa tacaala xusiisa aan marnaba ka marnayn. Haddii ilaahay idmo ballankeenna waxaa weeye, haddii ilaahay uu raalli ka noqdo inaynu kitaab baynu u marnay oynu u dhaarnay inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aynu difaacno, ballankeenna waxaa weeye haddii ilaahay idmo insha allah kitaabka aynu marnay inaynu ka run sheegno walaalayaal, diinta ilaahayna subxaana wa tacaala aynu baranno, kuna camal falno, innaguna isbarno.